assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada warka t v ga royal oon idinkaga soo gudbinayno stuudiyo uu ku leeyahay magaalada muqdisho waxaana warka idiin soo gudbinaya anigoo ah xuseen nuur geesey kulan ballaaran oo lagu qabtay xarunta jeneraal kaahiye ee magaalada muqdisho islamarkaana uu ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qalabka sida xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho waxaana warbixinta warkaasi noo soo diray wariyaheenna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kayre oo ay wehliyeen wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa maanta ka qayb galay kulan ciidamada qalabka sida isagoo ku ammaanay xasilinta dalka kuna dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan doorkooda soo celinta amniga xasilinta iyo nabadeynta dalka ra-iisul wasaaraha oo khudbad u jeediyey ciidamada ayaa ka hadlay muhiimadda hadafka iyo doorka looga fadhiyo in ciidanku uu kaalintiisa qaato ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ciidanka qalabka sida ay yihiin rajada dib u soo celinta dowladnimada sharciga iyo kala dambaynta waxaana ugu baaqay in la sii wado qorshayaasha ay kula dagaalamayaan cadowga ummadda soomaaliyeed ayna doonayaan inay daadiyaan dhiigga dadka shacabka aynu diyaarino kulan looga hadlayo howlaha ciidamada qalabka sida dhammaantood sidii loo midayn lahaa laysuguna keeni lahaa hawshii way socotaa waxaana rajaynayaa in ay dhowaan aanu soo gabagabayno qorsheheedii oo dhammaystiran wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalk soomaaliya mudane xasan xuseen xaaji ayaa dhankiisa tilmaamay in laamaha ammaanka ee dowladda federaalk soomaaliya in looga baahan yahay inay dhowraan shuruucda islamarkaana ay dhex marto u wada shaqeyn rasmi ah in ciidanka qalabka sida uu yahay mad wada shaqeyna ka dhexayso islamarkaasna waajib ka qaran saaran uu yahay inay sugaan ammaanka islamarkaasna ilaaliyaan sharciga iyo xuquuqda muwaadiniin ciidamada qalabka sida oo isku jira waxay tilmaan u yihiin jiritaanka ummadda soomaaliyeed waxaa saaran waajib ka weyn waajibka dadka muwaadiniinta caadiga saaran ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa laamaha ammaanka ee dowladda federaalka soomaaliya waxa uu ku codsaday in sugidda ammaanka ay u kaashadaan shacabka soomaaliyeed dadkiina halkan jooga inaad tihiin ciidan soomaaliyeed in idin inaad ka shaqaynaysaan soomaalinimada maadaama aad soomaalinimo qarannimo iyo midnimo raadinaysaan iyo dalkan oo aad xoraysaan sida keliyood ku xorayn kartaan waxa ay tahay inaad tihiin soomaali kow inaad tihiin soomaali labo inaad tihiin soomaali saddex inaad tihiin soomaali keliya marka aad bilowdaan inaad soomaalinimada hoos uga soo degtaan waxaad ka soo horjeesateen ballanta aad qaadeen waxaad ku ballan furteen kitaabkii aad ilaahay hortiisa ugu dhaarateen waxaad been u sheegteen ummadda soomaaliyeed waxaad ka rumayn weyseen ballanta ahayd inaad bixisaan dhiiggiinna ummadda soomaaliyeed waxay u baahan tahay ciidan garanaya sida aan sheegay macnahooda macno ka weyn waa inaad ogaataan mas-uuliyaddaas inay idinka idin saaran tahay taliyaasha halkan fadhiya idinka ayaa laydinka rabaa inaad isku soo dhaweysaan ciidamada haddii aad dhar kala duwan gashataan ood xeryo kala duwan ku jirtaan oo idinku aad kala baqdaan sidee baad u difaacaysaan ummadda soomaaliyeed sidee baad ugu adkaanaysaan cadowga soomaaliyeed si kastaba ahaatee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka soomaaliya
ayaa maalmihii u dambeeyay kulamo isdaba joog ah la qaadanay ciidamada qaranka Soomaaliyeed si xal looga helo xaaladda amni ee dalka. Saxnuun Maxamed Cali, Royal TV, Muqdisho.